madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka furay kulan 2 bisha socon doona kaasoo looga hadlayo toddobaadka cuntada iyo biyaha Soomaaliland dhanka kalena lagu soo bandhigayay wax soo saarka Soomaaliland. Waa kan wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Carab Daawuud oo warka mar kale Hargeysa ka soo diray. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici ayaa maanta magaalada Hargeysa ka furay xuska loogu magacdaray toddobaadka cuntada iyo biyaha ee Soomaaliland, kaasoo ay si wadajir soo qabanqaabiyeen wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland, hay-adaha dhanka cuntada iyo biyaha ka caawiya Soomaaliland, iyo sidoo kale wasaaradda wax soo saarka ee dalka. Ayaa waxaa xafladood u ballaaran oo lagu furay munaasabadda toddobaadka xuskaasi laga furay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay hay-adaha iyagu Soomaaliland ka taakulay dhinaca horumarinta cuntada iyo biyaha. Aabadi waa golaha wasiirada Soomaaliland, gaar ahaan wasiirada haya xilka wasaaradaha dhanka wax soo saarka ee Soomaaliland. Munaasabadaasi oo ay ka hadleen wasiirada u tira badan aqooran, munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliland oo isagu waa wasaaradiisu soo qabanqaabisay xuska toddobaadkan. Waxaana ka mid ah hadalada wasiirka ee aanu dhignay dhiirgelinta, maalgelinta, wacyigelinta, dabagalka iyo siyaasadda la xidhiidha wax soo saarka kaydinta cuntada. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradda biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha oo dhammaantood iska daba maro maalintani muhiimadda toddobaadkan ay Soomaaliland u aasteysay xuska toddobaadka cuntada iyo biyaha Soomaaliland. Yaa siday tahay u isticmaala qofka doonaya qasabada inuu furo oo caraydo, intuu qasabada furo 5 mirir ama 6 mirir oo cadaynayo biyuhu waa iska socdaan, ogaada biyahaas isagii ka gwaan yihiin, guriga ka gwaan yihiin, mana ogin waxaasan investment gelin lahayn oo xoolo gelin lahayn oo beero gelin lahayn oo biyo gelin lahayn oo dhul gelin lahayn. Meesha waxay naga maqan yihiin ma oga, qolada qaabka inagama raallaasan, laakiin xanimi mayna sidaa kuyiru anaa ogaa bergaa burcaan joogo dhaktar baan ahayo dhib badan buu keenayaay se, laakiin waxu aanu yarxan gobolkiiba 5 sannadoodba saynu carruurteenna qaadka ugu dhin. Waxaan doonaynaa inaan kalada gaadhno beeraha iyo xoolaan ka shaqayno gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo afmaray madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici, waxaana ka mid ah hadallada madaxweyne ku-xigeenka. Fahamkiiba naga maqan yahayaan intuu ninku dhaqaaluhu geliyo, biyo kaydiyo, beer ka sameeyo waaweyn oo aynu ka guurno, dee beeraha yara dhaxalka aynu awooyaasha kasoo gaadhay oo aynu u gudubno beero yani commercial farms loo gudbo, gabagabadii madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saliici waxa uu soo kormeeray hawl lagu soo bandhigay wax soo saarka dalka, isagoo si madaxweynku uga soo dulmaray mid dadkii halkaasi wax ku soo bandhigay. Cabdiraxmaan Carab Daawuud, TV-ga Caalamiga Kalsan, magaalada Hargeysa.